hanjabaad iyo caga jubleyn kursi lagu ma helo waa murta ay ku saasan tahay faaladeena warku waana qalinka abdullahi aadan umar wayba iyadoo lagu guda jiro farxadii iyo damaashaadkii dabaaldega sanad guuradii 2013 ee 18 May oo dalka oo dhan lagu caamiray calanka tawxiidku ku xardhan yahay ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayay mucaaradku ayaan daradooda tumayeen durbaano dagaal oo ay ku abaabulayeen qaybo ka mid ah dhalinyarada reer Soomaaliland iyagoo hoggaamiyaasha xisbiyada mucaaradku caruurtooda dalashisheeye geystay madaxda labada xisbi mucaarad waxa ay doonayeen inay dabqiyaan jiibtii iyo jaantii ay isla heleen caruurta iyo ciroolahu ee loogu dabaal degayay munaasibadda xuska 18 May hase yeeshee hiiftankii caga jugleyntii aflagaadooyinkii iyo abaabulkii dagaal ee ay mucaaradku la yimaadeen masraxyadii loogu fasaxay inay ugu dabaal degaan xuska 18 May waxaa ka raacday fool xumaanay weligood ka soo waaqsan karin oo hoos ula dhaadhacday sharafdoodii iyo karaamadoodii xafladii loogu fasaxay ee mucaaradku ku qabsadeen xuska 18 May ee ay ka dhibi shaxanayeen ee ay ka shubayeen hadallada naxliga ee kala fogeynaya wadajirka iyo isku duubnida shacabiga isla markaana dhaawacaya sumcadda iyo jiritaanka qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland wax kaga dhaca mooye wax u soo kordhayay haba yaraatee ma jiraan kadib si xushmad la'aana oo ka maran milgaha siyaasadda ay ka shubeen fagaarihii loogu talagalay farxadda xuska maalinta madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18 May madaxda mucaaradku waxa ay u muuqdaan niman ka quustay inay guusha ku gaadhaan sanduuqa codbixinta taa beddelkeedana isku diyaariyey inay caga jugleen iyo hanjabaad ku helaan kursiga madaxtinimada dalka hadday ku waayaan ku dhaqaaqaan waxaan maanta suurtagal ahayn oo aa dagaal marka laga eego abaabulka iyo ololaha joogtada ee ay ka dhex wadaan qaybo ka mid ah bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan dhalinyarada oo maalin kaste ay fagaaraha kala hadlaan ay u gudbiyaan dagaal run ahaantii mucaaradku waxay baal marsan yihiin dhammaanba qiyamkii mucaaradnimada iyo shuruucdii dalka waxay isku qufuleen oo ay si kale u damacsan yihiin inay ku qufulaan maskaxdooda qaybo ka mid ah dhalinyarada iyagoo keliya ahaantooda gaadhay go'aan u gaara iyo in sharci iyo sharci darraba sanduulay iyo qasab lagu qabto 13 November doorashada madaxtooyada waxay iskooda meesha uga saareen doorashada ururada ee ka horreysay ta madaxtooyada sidaa daraadeed maaha wax laga aqbali karo sida hadda mucaaradku wax u wadaan waana mid waxyeelo ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida dalka waxa toddobaadkii aan soo dhaafnay ku kulmay qasriga madaxtooyada asxaabta qaranka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi kulankaasi oo ay dhinacyadu ku lafagureen sidii la isugu meel dhigi lahaa doorashooyinka tartanka ururada iyo madaxtooyada waxaana labada xisbi mucaarad iyo xisbi xukunku ay isla qaateen in arrintaasi furdaamadeeda laga wada xaajoodo marka la soo gabagabeeyo dabaaldega sanad guurada 2013 ee xuska 18 May hase yeeshee siday wax u wadaan labada xisbi mucaarad wixii ka dambeeyay kulankii madaxtooyada waxay u muuqataa in xaaladda ay sii murgiyeen madaxda xisbiyada mucaaradku marka laga eego hanjabaad caga jugleynta iyo abaabulka dagaal ee ay weli ka sii dhex wadaan qaybo ka mid ah bulshada waxay keeni kartaa inay xidhmaan albaabadii wadahadalka ee lagu xalin lahaa arrinta doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa dhaqan u ah in wax kasta oo la isku qabto loo raaco shuruucda iyo dastuurka dalka cid sharciga ka saraysana ma jirto waxaana qof kasta waajib ku ah inuu dhowro ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka waayo waxa kaliya ayna kala hagaya ee heshiiska lagu wada yahay waa ilaalinta iyo ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka dalka cidii ku xadgudubtana laga qaado talaabo sharciga waafaqsan waana dariiqii lagu kala bixi lahaa oo ah jidka ilbaxnimada waa halkii abwaan salaan carabay waxaana leeyahay talowcilka jooja siiriguna ma noqonayo kii maalinta qiyaame ee dadkeena isku midhanayeen joojiya dagaal dadun baa ku dhintaa dalna waa uu ku burburaa Soomaaliland uma baahna abaabul dagaal ee waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo xoojinta iyo midnimada iyo wadajirka shacabiga si aan u gaarno yoolkeena oo ah in aan dunida ictiraaf ka helo.
taas oo maanta bulshada caalamku intooda badani u soo jeesteen inay wax nagala qabtaan ee haynaga kala daadinina. Inta waxaan ku soo gabagabeynayaa faalada warka oo uu qoray Cabdullaahi Aadan Cumar Wayba, waxaana idin la socodsiinayaa anigoo Asxaabta Cabdi Goole.